subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Abe wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliska, sidoo kale markuu fasax helo wuxuu nigeen jiray meelo dalxiis ah. Anigana waxaan jiraa 8 sano, ugu dambeyn meeshi waan nimaanay. Sidoo kale wadada aad bay u dheereed, macnaha safarka. Ugu dambeyntii meeshii waan nimaanay. Sidoo kale gurigan wuxuu ka kooban yahay 200 iyo fadhigi. Meeshana wabiga ku yaalay, aabbeyna doontaas uu watay. Macnaha waxaan sameynaynay kalluumeysi. Aniga markaan soo galay qolkii waxaaba arkaba nin qolka isaga dhex jiro. Wuxuu nagu yiri, "Oh, waxaad jeclaad gabaray waa kana. Ha, ma u baahan tahay inaan ku siiyo. Sidoo kale dalxiis wanaagsan aadeena kaala gabadheydi aadan ku jeclahay." Neefa marka meeshka dareema, "Ha, ha, ha," ninkaana ku hayaab aniga. Kaasuu igu yiri, "Wax walba waa diyaarinaynaa, ha iga cabsanin." Aniga waxba kuma dhimaayo. Markaas waxaan ku yiri, "Warheedhe, maandhocyo xunta hooyada isu geysa, maxaa kaa qaldanaaday, kumana raaci karee, caadi iska dhig." "Ha," markaasu waxaan, "Na kaala naayaa, aniga aqoon ma ii leedahay." Wuu igu soo booday, wuu soo qaaday ninkaan. Anigana qaylaan bilaabay. "Warheedda maandhocyo, maxaa igu jiiftaa sarirtani oo gabadhi waa tanaay hoo cun." "Sidoo kale caaw cashadeen waa helnay, ilaan sarirta waxaaba jiifo nin dilaa ah." Aniga nafteyda inaan badbaadiyaan jeclaa, sarirtu ninka kusoo dhawaaday haraantiyan sanka ka geliyey. Ha, markaasuu qaylo bilaabay. Anigana nasiib xumo waan soo dhacay, xitaa daahi waa gooyey. Sidoo kale guriga waxaa qabtay qoraxdii, islaantina waxaan u arkay si wanaagsan, ilaa waxayba ahayd baduq waayeela oo indhaha hal il ka buuqsan tahay, macnaha ka maqan tahay. "Gabarey kaale oo ku cunayaa, maanta ima noolaanaysi, dhiig badanaana ka daaya." Anigana waa iska ooynaa ahday, maxaan sameeyaa. "Gabarya yar waa ku jeclahay, mana kaa maarmo inaan ku cuno lay jirta caawa." Anigana waa iska weynaa, "Iii, ala dhibkaan muxuu ahaa, maxaan sameeyaa talo." Aabbeyaa soo galay, "Oo, gabadheydi miya, maxaa kugu dhacay?" "Ha, qoftaana maxay ahayd saan u dhaawacan?" "Bis, gabadheydan soo qaaday." "Haddaba qoftaan waxay ku haysay labadiina, maanta waa idin cunaa, meelaa gelliheedan sii qota." Ugu dambeyn waan soo baxnay, booliiskii aanay yimaadeen. Aniga waan suuxay markaa meesha layga soo qaaday, wixii dhacay maana ogeen. Booliiskii aabbeyay wareysteen. Hadda waxaa dhacday labadan qof inay xabsiga ka soo dhuunteen. Sidoo kale maana koobii ka soo baxeen, gurigaan inay isku qarinayeen. Qoftaana waxa saan u galay waxay ahayd qofii wax ka xadaasaan u dilay. Waxay u ekaatay qof jinni ah, waxayna caabudi jirtay Illuminati iyo waxyaalaha sixirka oo kale. Saas darteed waxaa lagu yiri, "Cunug yar haddaad keensatid, adhiijeeda macnaha cabtid, wax walba way ku hagaagayaan." Saasay cunugta yar rabeen inay u qashaan. Hal isbuuc anigoo guriga saaxiibtay joogo, waxaa dhacday inaan qubaysto. Haddaba sidoo kale ayagana way iska maqnaayeen, cashii doonteen, anigana waqtigeygan qaadanayo. Ugu dambeyn markaan soo dhammaystay, waxaan xirnaa dharka jiifka. Xilli dambe ahayd, waxaa damcay saaxiibtay qolkeeda inaan seexdo. Waxaaba ku arkabo nin oo sarirta fadhiyo qaaban. "Waa ware, war ninkaana muxuu ah talo, meesha maxaa keenay?" Anigana waxaan ku yiri, "Rumaandhocan muxuu ah, war iga raal noqoniyo, meesha maxaa ka haysaa?" Wax jawaabana ima siinaayo. "Layaab, warheedha see ku soo gashay gudaha?" Wuu ila hadli waayey, madaxuu bilaabay inuu nuuxnuuxiyo. Anigana cabsiya igu abuurantay, waxaa damcay inaan baxo. Waana qeeliyey sababtoo arrintan oo kale weligeen maana arkin intaan noola. Markii dambe waxaa imaaday saaxiibtay ninkeeda. Waxaan ku yiri, "Warheedhe, gurigiina maxaa ka qaldanay oo sheedan maa ku nool?"
نين با قدها تجرى كالفيري أني قو عبسانا ويسوار راعي وان قدها ميل والبوباري قريج وحبا والي جواي ناهيد ابتسامي قريج وح تجرى مالهان أما ريوني سقفي ورسو عورا قريجين شيدانو اللي وايدن كدقاقايا ديب دنباي ما أركيسيني أني قانا قولك الدنبان صور قلي آنين كاكو أركاي وحنا وا أركي واي ميلو آذي كالشيك maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan iska soo baxo wiilaha xataa waxa uu yiri waarun gurigan sheedama kuna or gabadha baana u sheeginay ama xataa qaldanaaday habeenkii dambe waxa soo baxay ninkii qaabanaa wuxuu ku yiri saaxiibkii wariyahe aqoon miyi leedahay in dhigudu doona lahaa waa ku cunaya caaw meel jilleed qodo sidoo kale neefu ku shubay ninkaana wuu soo xaba aniga arintaas marka arkabo هذا النحوان قيلي ولقي وحانو كلمان أركن دمانتين وايذن بابينا يا أقون مي ليذهن بلان وايتا إذن كوريقا دكتاوين إني نقط وحاي مقلي ساحيبتي ننكي قبي نهيدا ابتسامي محادع ورهيدا ننكي قابنا أركي ساحيب كانو ودنتي هاند haddaba hanadu xawla soo arnaa cusbitaalka waana ka xunnahay waa daaweynay laakiin nasiib xumo u dhintay ninka neeftiisa suneeba ahayd sheekadan waxay dhacday 10 sano ka hor anigoo aad u yar haddaba faahfaahin yar idin ka seenaa gurigeena guri qasriga aan degneen fadhiga wuxuu lahaa laba daaqadood kuraasna way taalay danka jikadana sidoo kale daaqada badan ee lahayd albaabka banaankana ganjeel weyn u lahaa oo laga soo geli karin tuugada xitaa jikada waxaa noo yaalay alaabo badan oo la isticmaalo albaab gadaalana wuu lahaa habeenkaas hooyaday casha macaan bay noo karinaysay baasta makaroni anigana waxaa fadhiyay fadhiga tv-gan daawanay kartoonkan jeclaa ayaa socday abaar kadib waxaa arkay sawirka derbiga ku dhegnaa oo qof ka soo muuqdo dhinaca daaqadeena ahayd laakiin sawirkan ka dhex arkay markaasaa hooyaday ku yiri hooyo ma aabaa imaaday guriga anigana waa nax waxay tiri aabo weli ma imaan saacaddiisa lama gaarin hooyo wuu imaaday aabo wuxuuna joogaa dhinaca beerta aniga waa nax waxaan isiri wiilka muxuu ka hadlayaa waa soo baxay si aan u fiiriyo wadnihiya zaa'id ii shaqeeyay ninkaana daaqadduu taagnaa wuxuu yidhi caawa idinku casheena xaggee geli doontaan hooyadayna waxay tiri maxaa u baahan tahay noogale hantideena haddii kale booliisan kugu wacayan fahmaysaa war aqoon miyi leedahay aniga maya cunugaada unbaa rabaa hooyaday waxay ku tiri war heedhe haddaa bixi weyday islamarkaanaan kugu wacayan booliis ee soco waxaa ma samayn kartaan sababtoo ah fiilada taleefanka anaaba jaraba haddana daaqadaana idinku soo jibinaa fura dhaqsada hooyaday macaan waxay samaysay garan weyn waxay istiri haddaa booliis wacda wiilkaada dhibaato loo jeenayaa waa inaa wiilkaada badbaadisaa xal kalena ma jiro hooyadayna waxay ahayd qof karti badan oo aad iga fikiraysa waa mas-uuliyaddayda dhanaa saarneed ninkan arrintaas markuu maqlay dhinaca gadaalo u soo orday wuxuu isku dayay inuu albaabkaad kale ka soo galo laakiin hooyada qof aqli badani ahayd albaabkii gadaale wuuba xirnaabo wariyaada ima noolaanaysin waa idin dilaa dhammaantiin haa markaasuu bilaabay inuu albaabada ku soo qaraaco mindi hooyadan waxay tiri fakof wariyaa ka soco meesha maxaa kaa qaldanaaday wiilka yarna wuu cabsaday wuxuu islahaa mindidaasaa ku geli doonta caaw hah alla aabbaheeyaa iyo waca aabbahe ay iga celin lahaa ninkaane isla marka hooyadaya soo orda soo bax wiilkaygii waa carreenaaye koraan soo fuulna jaraanjar haddaba anakoo raadinayna qolaan galno ayaa waxaa soo baxay hooyaday walaalkeed wuxuuna ahaa nin jir dhisan heesuuna dhegaysanayay hooyaday ismay lahayn gurigii jooga warheedha iyo waran cabdiyow see tahay walaashay feecana maxaa dhacay cabdina wuxuu ahaa nin jir dhisan 25 sanoona jiray bilado badan uu soo qaatay dad badanna uu laayay haa hooyadeena way oynaysa waxay ku tiri nin baana soo weeraray hoosuuna taagay
dimala ana idin ka celinaa kor follower soo baxa mandhocyaashaatiin cunuwa idin baabiinaa yariiso adi unbaan kuu baahanahay hooyada xataa uma baahni adaan ku cunaa caaw cashadayda noqonaa wiilkana naxdin haddaba ninkan ismuul lahayn nin jir dhisanaa meesha joogo cabdi la yiraahdo war soo baxa ayuu ku hayay bis cabdi wuxuu sameeyey wuxuu soo waday walaashiis iyo wiilku adeerka u ahaa booliiska hadda waca islamarkaa booliisa wacnay aa warigadda igadda saxun baa ii feertay may ka qalay ka qalay warhayda ka qalay habartiisaan biyo foolata si xun baa u dishay dhididaa ka imaaday maalintaa waxay ka dambaysay hooyaday guriga inay keligeed joogto aad bay u nacbeed waana qiso xanuun badan oo nagu dhacday asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina cabdi hadduu iga soo gaari laheen maalintaas waa dhiman lahaa anigii hooyaday waa nasiib badan nahay runtii God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.